maanta inaan goob joog ahaado furitaanka imtixaanka kaliyaasha ee ku tartamayaan ee garsoorku uu soo xayeysiiyey lana soo dhejiyey prosesskiisana uu muddo socdaa haddana maanta loo fadhiyo halkan in ay imtixaankii ay galaan dadkii soo codsaday applicationadoodiina la aqbalay ay ku galayaan halkan sidaa ka war haysaan boosaska uu garsoorku soo xayeysiiyey waxay ka timid baahi weyn oo loo qabo in garsoorka ay yimaadaan dad mudan inay u adeegaan bulshada sida ugu cadaaladda san ugana fiican ugu adeegaan baahidaas uu garsoorku madaxdiisa ay qiimeeyeen ayay ka timid in boosaska lagu tartamay ay yimaadaan waxaana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aqbalay soo jeedintii madaxda garsoorka ee la xiriirsanayd qiimeynta baahida garsoorka ka jirta ee howlwadeennada iyo garsoorayaasha iyo xeerarayaasha ee loo baahan yahay inay buuxiyaan boosaska looga baahan yahay jawaabta la xiriirsan imtixaanka hufnaantiisa iyo qaabka uu u dhacay imtixaanka sharaxaad fiican waxaa ka bixiyey guddoomiyaha guddiga waxaan rabaa qof kastoo halkan fadhiya inuu niyaddiisa uu geliyo kalsooni buuxdo boqolkiiba boqol ah qalbigiisana uu ka buuxiyo in imtixaanka lagu tartamayo sidii sharaxaad waafi looga bixiyey in uu ku salaysan yahay imtixaan hufan boqolkiiba boqol qofkana uu ku imaanayo kartidiisa aqoontiisa xirfadiisa howlkarnimadiisa iyo maskaxdiisa cilmiga ku jira oo aysan ku jirinin asbaabo kaleeto oo halkan laga yaabo qofka inuu ku fikiro inay jiri karto waxaana runtii wax weyn ah garsoorku inuu hormuud u yahay in boosaska garsoorka looga baahan yahay lagu tartamo horeyna waxaa loogu tartamay oo lasoo buuxiyey oo hadda garsoorka ku jira boqol iyo toban qof dad ku dhow oo ku tartamay oo ay ka mid yihiin labaatan xeerlaaliye afartan garsoore konton kaaliyaal iyo dadkii mataqaanaa tartanka ka qayb galay oo hadda jooga halkan goobtan jooga oo markhaati ka in proceesku uu ahaa proces boqolkiiba boqol hufan waxaan rajaynaynaa kan hadda socdaan inuu kii oo kaleeto wadadiisu hayaa waxaan u rajaynaynaa qofka baxay inuu ku yimaado nidaamkaas markuu dadka u adeegna uugu adeego siduu ugu baahnaa maalinkuu goobta imtixaanka fadhiyo siduu cadaalad ugu baahan yahay qofka adeega usoo doonanaya inuu sidaas oo kaleeto uu cadaalad uga fisho waxaana runtii wax weyn ah in dadka halkan fadhiya oo taqriiban kun iyo toddoba boqol iyo lixdan iyo lix qof maanta imtixaanka ku tartamayaan oo imtixaankan uu ka dhacay laba goobood jaamacadda ummadda leedahay oo xarunta shabeelle iyo xaruntan ay ku wada tartamayaan boosaskii loogu talagalay inay ku tartamaan hadhowna ciddii natiijadoodu soo baxdo in loo qaato garsoorka processkiisa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo runtii mahad ballaaranna u jeediyo guddiga imtixaanka oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey howshan inay sidan ay u dhacdo waxaan sidoo kaleeto mahad middaa lamida u jeedinayaa madaxda amniga iyo hay-adda amniga oo runtii shaqo fiican qabtay in la xaqiijiyo amniga goobta in la xaqiijiyo amniga madaxda goobta joogta iyo dhammaan qof kastoo ku tartamaya goobtan iyo qof kastoo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qof kastoo door ku leh in imtixaankan uu sidan qaabka uu u dhaco waxaana tartamayaasha dhammaantood u rajaynayaa inay guulaystaan